السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن داوديال دمانتي بملك السواد نقد داوانيسان كسو دواد مركلة إيه برنامج كيني أقواني وايفتين برنامج كينين أقواني وايفتين سيدا الله سعطان با وحس لكاشدة قولها راديو التليفزيون جمهورية جيبوتي إيه وزارة دواح برشادة يتبا بركة حرفدها سيدا الله سعطان إذن كبا نعم صدا وتن أنتي نالس عتي برنامج كان حساسة وحا عن كم ضم بنتي كسو هالديني أو أن حوق صارني إن أنا دين إفنو فرصة مدا جعنتا سياسة دا قرن فرصة مدا جعنتا يعني لبا برنامج أنا ده هذه أيات صدا وتن هذا ما أنت وحا أنا فردنا وقيبتي صدحات قيبتها صدحات يدنا أكو فلنقين دونون إصلا فرصة مدا جعنتا وحا يقوم أرتيه برنامج كان أنا أدي صدوينا يا مدن محمد علي عبد الله ولا تليها وزيركا دينا عفر سمدا جانتا إيو علمي يوسف وعيس أو يسقونا كرميرها دينا عفر سمدا جانتا كوسو دوادا يان ليه هاي فر إلودا دا مرتدا يي أبا سدا ونعكسن إد برنامج كان أدوكسو جوابتا أدوكسو باقي أدوكسو جوابتين إد إد بان يقوم هذا قيا وأدكم هاتسنتي هين دينك يددوينا هنا وسكين كلن سين دونا سأدوها قبترتان فرصة ماذا جعنت رنتي أو تحنا الناس واحد وبريها ندب ما كسو هاليني قيبي تسيس دحادنا أن ما أنتو كل ما إنه إنك يددوينه هنا أن ما ذلك تي أن كبعن دونه وحي هولة يا هلك هك صعدة فرصة ماذا جعنت أما سياسة دان قرن فرصة ماذا جعنت لوقون دي إن وحى أن ما أنت داود يالك هالينا و qaybtan maamulka siyaasada qaran ee farsamada gacanta iyo maalgelinta banka leena markaasi hadii aan ku horeeyo oo qaybta aan ku horeynayna maamulka siyaasada hanoqoto qaran ee waxa aan wax ka weydiineyna maxamed cali boole bal ku soo dhawow maxaadanka noo ifin kareysa qaybtana aad nooga biirin kareysa iyadoo horey ba aad uga soo warantay oo aad uga soo qayb gashay barnaamijka aqoon wa iftiin hadana mar labaad aad nasiib u yeelatay inaad noqoto martida barnaamijka qaybtan maamulka siyaasada ee maxay hadan qaran ee farsamada gacanta bismillaahir rahmaanir rahiim aan asawad maasanta horta barnaamijka aan ugu soo muntaqaadid aqoon wa iftiin aan ka hadalno siyaasada guud ee jidiidka ee markaan u jeexnay farsamada gacanta way marka hadan soo noqdo su'aashadan waxa weey horta siyaasadan oo aan imika jidiidka aan dib u jidiidinno ama aan u dib qaadnay waxa weey horta waa silsilad isku xiran way silsiladaas horta wax mid kugu horeeyso waxa ku kooban tahay wax la yiraahdo gudi qaran way in la dhiso way gudi qaran oo dejisa oo fikirta oo aan u jeexda dariiqa siyaasada way hay gudida waxa ka kooban horta representantoga wasaarad kasta way waxa ka soo qayb galayo chambre de commerce waxa ka soo qayb galaya wixii farsamada gacanta metelo kana branchada oo dhan ka soo qayb galay waxa ka soo qayb galaya shir gudida qaran in maal galiya farsamada gacanta way gudida qaran waxa lagu baarajiyaa lagu dejiya siyaasada guud ahaan ayaa lagu dejinaya marka taa lagu dejiyo ee isla wara garto hirgelinteedii bay noqonaysaa marka marka waa qaybtii labaad ayaa jirta oo qayb loo xil saaraya inay barnaamijkii la isku raacay inay hirgeliso waa agenceka aan doonayna aan dhisno agenceka aan dhisano oo farsamada gacanta waxa maamulka aan hayn doona dadkan maxay ahayd professionalka entreprise shirkadaha leh iyo wasaaradda ayaa isla kaashanaya sidii u hirgelin lahayn siyaasadda qaran ee la jeexay waa qaybta dhexe weeyaan qaybta dhexe waxa ka soo qayb gelaya egaalmo waxa ka soo qayb gelaya siyaasadda loo jeexay heejad kastaba loo jeexay ayaa iyaguna ka qayb gelaya marka ay qoladaasuna ay waxa la yiraahdo mise en œuvre ki waa hirgelinti waa la soo dhaadhici doonaa marka dugsiyadii farsame ayaa loo soo dhaadhici doonaa oo qaybtii hoose dugsiyadii hoose ayaa loo oranayaa la sameeyo curriculum mise cilmi oo kaliyo waa curriculum wixii lagu dhigayey iyo habkii oo dhan bay dejinayaan markaas hirgelintii ay fulinaysaa marka waa saddexda waa silsilada isku xidhan xagga sare ilaa xagga hoose
in cilmi baan markan soo jeesanaya isla de waxaad wax nooga ifin uu maamulka maxay siyaasada qaran ee farsamada gacanta yani horta wad maadsantahay yani walaal intaad noogu marad qaateen barnaamijkani yani adaacaduna waxay yani halbowle ayay ka tahay warbixinta iyo ifinta yani siyaasadani qaran in dadku wada fahmaan waa muhiim weeyaan yani labadani qodob ee maantana aan ka falaaqan doonaan waa aad iyo aad u muhiim u yihiin iyagaana saldhig u ah yani siyaasada qaran hadii Alle yiraahdo yani hadii aanu soo noqdo qaybtaasi maamulka sida uu soo sheegay walaalkay Maxamed Cali yani waxa intaas oo qaybood ay ka kooban tahay yani marka hadaba qayb waliba waxa loo diyaariyay yani nidaamkii iyo farsamadii ay u fulin lahayd mas'uuliyadda loo xilsaaray waxa uu noqoto yani gudida u sareysa ee qaran oo iyadu toos ugu xidhan maxaan ku rada wasaaradii ama wasiirkii yani tacliinta ee maamulka yani ka aha yani hawshaasi yani amba nidaamkii kale ee dawladdu xukuumadu ay ugu taliso inuu maamulo yani ayaa yani loo dejinaya oo loo ifiyay oo aan rabnaana inaan diyaarino yani sida ay loo dejinayo siyaasadani marka hadii aan laba kelmadood ka sheego mid waxa weeyaan waa talooyin amba yani amarro toos uga yimid xagga siyaasada qaran ee xukuumadda dalka oo oranaysa dhinaca iyo dhinaca ha loo jiheeyo 10 sanadood ee soo socda hadii Alle yiraahdo yani maamulkii farsamada gacanta midna waxa weeyaan talooyin ka imanaya shirkadaha ni dalka in la wadaagno maamulka midda saddexaadna waxa weeyaan waa shicib weyni oo iyaguna la weydiin doono baahidu halkay taagan tahay waayo sida maalintii horeba aad ku sheegteen barnaamijka farsamada gacantu inay wada gaadho waddanka oo dhan ayaa la rabaa ardaydu maalinka ku koobanahay waxaan rabnaa inay shaqaalihii shirkadaha maya waxaan rabnaa dadkii rabay inay ugu shaqada iska bedelaan ee bilaa amalka ahaa maya dadkii aan amal bahayn ee la rabay in la siiyo farsamo marka dadkaasina baahidooda iyaguna waa laga jawaabi doonaa marka sidaa loo dejiyo guddigan dhexe ee uu soo tilmaamay walaalkay iyaguna waxa weeyaan nidaam casriyeysan oo management ku takhasus ah xagga farsamada gacanta ayaa loo dejinayaa hadii Alle yiraahdo kaasoo matalaya maamulka shirkadaha sida shirkada loo maamulo ee dakhligeegii iyo dhaqaalaheegii iyo shaqaalaheegiiba loo maamulayo in halkana maamul casriyeysan lagu sameeyo oo maamulkaasi uu noqdo mid si maxaan ku rahda sida ugu haboon markastaba uga jawaabaya baahidii iskuulada maya ee talooyinkii guddiga sare qaran maya ee maxaan ku rahda baahi kale oo gaaraba oo aan ku jirin maxaan ku rahda dalabka waa inuu markastaba sida ugu haboon looga jawaabi karo maxaan ku rahda manashkaasi ama siyaasadaasi qaran halka uu saddexaysa ee u hooseysa iyaguna casriyeyn fara badan ayaan insha allah aan ku tala jirnaa kaasoo ah maamulka xagga iskuulada in dadkan iskuulada maamulaya ay noqdaan dad aqoontoodu iyo tayadoodu iyo firfircoonidoodu iyo maamulkoogu u noqdo mid la jaanqaadi karaya hadafkani siyaasadda cusub laga rabo hadii Alle yiraahdo marka waxay noqonaysaa in la soo xulo dad aqoonti leh in la dhigo nidaam dadkani lagula xisaabtami karo oo hadhow toole may ka jawaabeen fulistii baahidii may ka jawaabeen maya ee kamay jawaabeen weyna ku jira waxaa la rabaa nidaam sidii shirkaduba ay faa'iidada u soo saaraysay weyna halkana la arkaa faa'iidadii siyaasadda qaran ee dalka loo dajiyo marka waxa u baahan tahay marka in gargaar badan la siiyo in lala garab joogo heel iyo hooba oo aqoon waxa u baahan yihiin maya ee qalab iyo siyaasad waxay u baahan yihiin tiyo waliba marka la casriyeynayo maamulka iskuulada oo aan rabnaba in aan xitaa soo dhexgelino maamulka iskuulka shirkadihii dalka mtalan baadan hay'ad ku qaato cala sabiix oo kale intaasoo shirkadood baa ka jira magaalada cala sabiix oo la wada garanay in shirkadahaasi kasoo qayb galaan dugsigii farsamo ee cala sabiix sidii ay maamulkiisi kor loogu qaadi lahaa oo maamul mir dhaliya uu noqon lahaa dabadeedna waxa weeyaan halka u dambeysa ee maamulka aan rabno inaan ku hagaajino waxa weeyaan waa cabashooyinkii
أما ما يتلوين كي كإيمانية حق الشعب كا ما كإيمانية إن حقني إن أوررضا أوررضا باهيدا ترتي أوررضي حافظة أوررضي دقمة تلوين كوجي إن يجونا دي إن لقى عشر قاتو لقى إبرد قاتو أو ما ملكي سكول كا لودس مركا والنظام آد وعصر ياسن أو هدف وين وكسل ياسني هاي هدي أن إن شاء الله أن قادنو يعني نظام كاسي وحاول إسبدل وين هياكو إيمانيا ما ملك جود السياسة ده نقارن دلك لو دتشي ما مل مركز اللي عادوا دبوا وح وين مركز ما ملك كل الشركات تعرف كوسو على كوسو لفتي إن أوردي إن كجري حافظها كل جديسن مجال ما ضحت هذه النقطة دي كلها بودي كان قبل هذا هذا القاضي مركا ما ملك مركا موجود يادو سميسين محي هذا إنه مكون يشريان هذه مرة بعد إنه دادو داد كاس يادو الشركة اللي دا إيو إنه خلوه يكا أورو رضا وسيدة شكت وين إنه ولا الوحي وين سكول والبا جودي يعني لطليا وعم بسقبة معمولة إنه أيا سكول والبا لقسم منيا وعم بمعمولي سكول كا يعني لو دي بي اما ما يغدغني با ماامولو وا كلبا اني امكا سدا اني سياسادو اي كوسليسن دونتو او حدو تولا اني دولتو اي كوديجي دونتو لكن سي واخا مهمه او ان اسكو راعني او حتى شعب وينهنا تولوينكي كيميد يعني كيميد اي كيميد تحي ان سدا تشكتي شركته يعني اني كو يالي دغمداسي اي كسو قيب غلان وردي حافظه أي كم وقتان يعني ما يأم محن كرة ده جديو وقاربة يعني مملكة سكولك أو يجو سيجوكت أبا ولا شقية يعني إن لسميو عيال الربع وحا حتى أنا كنت لجيرنا هدي على هذا إن أي أرددو يعني كده مقدان جدي قاسي أو يجونا أي شيء جن كران وحي عبشوين كوا وحي تلوينا وحي محن كرة هذا يعني هرمر يعني لو أركيو يعني شكتان مركا ده كاسو ده نوع يعني كجيران أي إيش الله لو تلا جرا يعني محن كرة هذا جدي قاسي معمول يسكون كا يعني يو جدي قارون إيه يعني سياسة ده بدك تشيني أو يجونا حاجة سارة كاسو ده تشينتون جدي قاني ده أيوم بقى جدي فرسما أو ده يجو خبرة دي ولا عم بكر ميريال هالنقطه أنباء دتكي مالية دكتو تخصصها النقطة أنباء دتكي إن حساب إن حرك يو إن سدي لو إن قيمين لها تيضة إنه كنت تخصصها النقطة أنباء مية إيه إن دت خبرة أولى إن منهج ك إن وحبر الشدة سدي لو دجين أيو إن وجودي فرصة مكادح لكن سي جودي قصرة يكاه أصوا أي سكولكو وحويان جوديو يو أي كود غيب قال إن شاء الله أنت يعني كحد أتصو تلمام. صوت يرى أنت هولود تن أي وقت كان صوب لوني برنامج كني إن كورمي سياسة قرن فرصة ما دقعنتا دور كبرنامج ما أنت أمر إنه إن عدد كيسي صدحات وحات صوت الناسان وهولات رنتي إنه علص. دي أول بفرصة ما دويسك جري جرتي لكن مباهي إن قرمات أركتين مباهي ذكنتي إن دردر صوب أو أنت لك إن قبل بلابو. سدي واحد استراتيجي كلية بفرصة ما ضوتن الدنيا دي ما درت يدو كوس عتاه الله جان قاعدين النجى يددوين هذا النوع في صام وارن كاس قدرت العصبة قاد كحولي كوس عتاه عشر سواش هذا ونكسين تاني مرتوا حوي ميت باجرتو أن ودريق جديد كا مدحونه وش حي ذلك ويان دريقة جديد كا وش حي وحق حرام دقالها وضن كور دبا دقالها كحرام دقالها سلوك بعندها مركا أن دي سياسة جودهانت أي مدحونه أرتا شاحي سياسة وزير كستنا سياسة بوديبة وزير كتعلين تو حلو ديبة إن سياسة دا فرصة ما جعنتا إنه يسكو هذا جيو يسكو ده برديو واحد مركا واحد شيري سي مركا أرتا دبتي خارج واحد واحد نور نويسك شيرين لكن واحد لمودي إن الدهيال نجاك الحيحد ناين كود ما أنت الدهيال دي أم اللعبني هذا شقين بين جرين يسحرنا شيء ما عمل كان وحن يبدي وغني وحوي أرتم مرايد على سمايو أنا لديسو إدت كورن سكنه أركيا أن إن اللي جتني ورطش يعنى ونعكسن وح لجوس وجون كريو وح مرلا لجوس وجون كريو وين النقطة وأمرك الساعة كرسي لا ورف ميس لا ورف ريستو هذاك يوردون بهدي سو شيكتو ورا ورواكا أنا قلت هاي تعبان وباهنا أنا ساي تعبان وباهنا هاي مرك تعال له هالورطة واتوجو هرس مهمة دويان إيه جديدا قرن لوح السعر يويان
mid baan kaaga sheegayaa imika waxa weeye siyaasad guud mid baan kuu soo qaadaya madaxweynuhu wuxuu isgalay inuu tamada aan isticmaalno cadceedda dabeesha badda wixii laga dhalinayo dhan isagoona energy vert de waa dariiq loo jeexa weyaan dariiqaas waa inaad shinin secteur kasto ama minister kastaba wenu siyaasadaas la jeexay wenu ku xidho waa tren kastaba faanguhiisa ku xidhanay siyaasadaha qaran ee farsamada gacantu waa trenka locomotiveka dhaqaaqaya qolo kastaba markaa ku xidhanayso taa waa tumeentuen ugu muhiimsan ee anaku aan dhisano weyaan meel loo warjeedo bahashay faraqada lahayd in laiska daayo oo meel qura loo warjeesto meel qura la waramaro si uu qof kastaba uga qayb qaato dhaqaalahan iyo shirkadahan soo maxay ahayd badan ee la doonayo inay kasii bataan bmiga maxay shirkadahan yaryar shirkadahan dhexe shirkadahan waaweyn waa waxa dhaqaalaha kubiciya shirkaasuna waxay u baahan yihiin dad farsamo yaqaana u baahan yihin haddii la doonay taa laga tallaabsado dawaan siyaasad qaran oo farsamada gacanta la dejiyahay waa nagu khasab markaa anaga horta taabaan waxa weeye waa amar xagga dusha ka yimi oo lagu hirgelinayo labaatan labaad waxa weeye maanta dadkii shirkadaha fursadu may haysan ambade inkastuu mar xiriirku naga dhexeeyoon ardayda xaggaa u geynayn entreprisada laakiin xidhiir sidaa iskugu xidhan maanu lahayn maanta waa siyaasadan isku kaa xidhaysaa dad gacmahays haysta ayaa noqonaysaa midna wey midbana eeddu waxaweye hadho eed iman mayso war dadkaniso war dadkaan kasoo baxay farsamada gacanta waxba ma garanayaan waa nin maalinta hore kulaa way naga hadhaysaa waayo maanta waxaan la keenayaa suuqii magaranaysaa marshad islaba waxa la keenayaa qof dhan oo dhisan oo farsamo hadii gacanta metriseeyey ayaa la keenaya taana waxay ku imanaysaa inuu mid markay dhahaan waa nin cinkaaso cinkaaso cinkaa ma baahanay markay dhahaan wen anakuna tan wuxuu sheegayo engineerigiisii aan la nimaadno sidii aan qofkaa u buuxin lahayn de markaa waxa weye horta gudahaan waxa weye horta khasab bay nagu noqoto inaan warshaqeyno marka aanstoonsadii aan ku warshaqeyn lahayn waa inaan dhisno marka aan kala qaybsanana waxa weeye responsabilitygi mas-uulnimadii aan kala qaybsano annaku waxbaana saaran shaqaalaha shirkadaha siyaasada guud ee wadanka maxay ahayd responsabilit ba saaran in responsabilitygii la kala qaybsado bartaashee noqoto ayay taasusidiis uga soo baxo lala xisaabtami doono taa sheego xisaab maanta inu iman doonto war intaabaan gelinay war intaabaan siinay war intaabaa maay halkay socdaan imika talaabo ayaa loola socon karaya wayah waa tahay aad iyo aad mahadsan tihiin waxaa aan filayaa in qeybtii hore ayaan kusoo qaadanaynay maamulka siyaasada qaran ee farsamada gacanta ay wax badan inooga ifiyeen siday isku xidhan yihiin iyaga iyo shirkadleyda iyaga iyo waalidada iyaga iyo dugsiyada kala gedisan ee maad aragtay arintaas farsamada u qaybsan markan qadar baan ku nasanaynaa ishana ku qabanaynaa war dheeriya ka dhageysanaynaa maxamuud barabook sidaasi darteed wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu waxay samaysay oo ay meel wareegsay qorshaha hawleed oo loogu talagalay tayeynta maamulka iyo maaraynta barnaamijyadaasi in si joogta ah loola socdo xaaladda horusocodka iyo isbeddelka barnaamijyadaasi waxbarashada farsamada gacanta iyo tobabarka xirfadaha waxaa la xoojiyey tirada kormeerayaasha iyo la taliyaasha macalimiinta waxbarashada farsamada gacanta kuwaasi oo maamulkoodu hoos tago xafiiska agaasimka guud ee waxbarashada farsamada gacanta iyo tobabarka xirfadaha xukuumaddu oo maalgelisay mashaariicda waaxdaasi ku samaysayna maalgelin fara badan oo lagu hirgashay xarumaha loogu talagalay tobabarada dhallinyarta reer jabuuti waxaa sidoo kale ka mid a maalgelinta ay xukuumadda ku samaysay waaxdaasi in la soo iibiyey dhammaan wixii qalab ah ee loo baahnaa kuwaasi oo ah qalab casri ah
si loola jaan qaado dalalka kale ee caalamka loogana jawaabo baahida aqooneed ee ardayda iyo dhalinyarta nasiib u weyday inay sii wataan waxbarashadooda xagga dugsiyada ee la siiyey iyaga nasiib labaad oo ay ku kasbadaan aqoon xirfadeed oo kadibna ay ku raadsadaan shaqooyin si ay uga jawaabaan baahiyaha ka jira suuqyada shaqo ee dalkeena. Maalgelinta xukuumadda Jabuuti waxaa la maaneysaa maalgelino kale oo ay deeq ah oo ay ka heshay xukuumaddu hay'adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaasha sida wakaaladda Mareykanka ee USAID, wakaaladda Faransiiska ee AFD loo yaqaano, Baanka Adduunka, Baanka Afrika ee Horumarka ee PAD, iyo Bangiga Islaamka ee Horumarka ee PID loo yaqaano. Hay'adahaasi oo ah kuwa iskaashi wada shaqayn la leh xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Way hagaag, waxaan filayaa in si wanaagsan aad la socoteen. Markan inaga barnaamijkeenni iyo martida barnaamijka isku soo noqoneyna cilmi, markan haddaan isaga ku soo noqdo, maxaa aad ku dari lahayd oo aad barnaamijka? waxaan ku dari lahaa in qaybtaasi intaynu ka bixin su'aal muhiima ayaad hadartoola aad digtay oo ah dardartan badan xagee ka timid. Marka bal anoo taariikhda dib ugu yar noqonaya ayaan laba shay ku biirin lahaa haddii la yidhaahdo. Mid waxa weeyaan sida uu sheegay walaalkeen Maxamed, wasiirka tacliinta iyo farsamada gacanta mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, waxa uu maalintii u horeysay sanadkii u horeysay ee xilka u qabtay siyaasadii madaxweynuhu usoo dejiyey usoo dhiibay inay kamid ahayd in guud ahaan waxbarashada kor loo qaado. Taasi waxay keentay in aan sameyno oo wasiirku ku dhaqaajiyo shir weyne ay isugu yimaadeen shicibka oo dhan oo ka bilaabmay iskuullada laguna gabagabeeyey guriga ummadda oo saddex cisho lagu falanqeynayay wixii kasoo baxay talooyinkii wadanku laga soo ururiyey iskuulladii shicib weynaha la isugu yeedhay. Waxaa ka mid ahayd in farsamada gacanta tayadeeda kor loo qaado. Waa waxyaalaha keenay in maxaan ku rahdaa siyaasad cusub la dejiyo. Waxay ahayn go'aamo kasoo baxay bay ahayn fadhiga weyn oo madaxweynuhu ansixiyey oo ahayd ilaa waa in siyaasaddii waxbarashada farsamada gacanta wax laga bedelo. Talabaad waxa weeyaan sida walaalkeen uu carabka ku dhuftay horumar dhaqaale oo xawliya ayaa jira. Haddeertoole xaggii cimilada ayuunbuu ka tilmaamay oo madaxweynuhu u dejiyey hadafyo cusub oo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kale oo jira dhinacyo badan oo dhaqaalaha dalka ah, xagga dekedaha noqoto, xagga baaxa mushtariga kale ha noqoto, baahi badan ayaa ka timid, isbeddel badan ayaa ka yimid dhaqaalihii waddanka. Marka waxay noqotay in aan sida walaalkii sheegay aan kaga jawaabno dad aqoontii, farsamadii, tayadii leh. Waxay noqonaysaa markaa maamulka imka jira ee farsamada gacantu ma ka jawaabi karaa baahidaas ayaa meesha su'aashaaba timid. Waxaa la arkay in waxyaalo badan in lagu biiriyo wax laga bedelo, sida hadeertoola aan soo taabanay qaarkood. Taas ayaa keentay in la bedelo dardartani ay keento isbeddel cusub. intaas ayaan ku biirin lahaa. Inta aanan ka bixin maamulka siyaasadda qaran, maxaad ku biirin lahayd Maxamedow? qaybti kale inta aanan gulin qaybtan waxa weeye tan horta maalintii horena waan ka hadalno waxa weeye inta ugu muhiimsan waxa weeye sidaan ku sheegayey in partenariyaga iskaashiga shirkadaha lala leeyahay in aad loo ballaariyo. Shalay kama maqnayno dee way xidhiirkaygu dee intaasoo farsamada gacantu jirtay waan la kulmi jirnay, laakiin maanta xidhiirka gooniya weeyaano maamulkii bay kasoo qayb gelayaan. Maamulkii xagga sare ilaa xagga hoose ee iskuulka ayay kasoo qayb gelayaan. Shalay hadday ka maqnaayeen maanta conseil d'administration way ku jirayaan, conseil nationalka way ku jirayaan. Maxayad waxaan ku tala jirnaa macal hadda santarada informationga sectorialka kuwan transport logistic imika la furi doono iyo kale inay maamulka la wareegaan iyagu naga qaataan.
anaku ansino macalinki iyo kurikulaagi iyo intii anaku awoodeeda laakiin maamul ahaaneed inay iyaku ay arrin la wareegaan sontaradaas oo dhan ay la wareegaan ay waxay iyaku si entreprise-ka u maamulaan ee loo maamulo suu cilmi sheegay walaakiin taas baa ku jirta maanta inaan ka soo qayb gelino maamulkiiba iskuulka inay qayb ka qaataan waa ta ugu muhiimsan aan doonayna imaka inaan aan anaku aan hirgelino governance partenarialka waxaa leedahay way in haddaan in yar aan damacnaynaan dadweynaha aan u ifino inta qaybood ee maamulka soo galaya inu haddeer aan carabka kusoo dhufanay aan soo falanqaynay kasoo sheekaynay waxaa ku jiray ururada bulsho ee ka jira xaafadaha kala gedisan ee magaala madaxda iyo meel kastaba ha noqotee qaybtay kaga aadan yihiin in iyadood moodid baryahan dambeba in howlihii malaha dee ma garan karayo in maal ay waayeen iyo laakiin howlihii badnaaye waqtiyada hore la arki jiray ururada bulsho inay wadaan aad moodidna gaabis yihiin sidee baa iskula xidhiidhaan iyaguma waxay niiso hawsha ku aadan iyaga ku aadan qaybtooda ee qaybta farsamada gacanta kaga aadan ururada bulsho maxay noqon karaan macid bay idiin soo xulayaan oo idiin keenayaan waxaa jira qayb xaafadihii ku dhalinyaradii oo ku nool oonan iyagu dugsiyo dhigan qaybtee hawshee iyagu ini fulinayaan ururada bulsho imika ahaan nidaamkan aan kula shaqeyno wuxuu yahay mid isagu ay ururadan bulsho iyaga oo matalaya waalidadii ardayda iskuulka ka dhiganaysay inay kasoo qayb galaan guddiyo dhegelay madaxtooyo ay maxaan ku rahdaa maamulayso oo talada ay kasoo qayb galaan iskuullada u hooseeya ilaa iyo iskuullada u sareeya weliba wax aad looga arka xagga imika wasaaradda iskuulladani hoose ee kol primeerka la yidhaahdo ayay aada u muuqdaan oo maaliyaddii iskuulkaasi ee contiinka la odhanayay xagga hayshadaha marka laga hadlayo ayay xoog uga qayb galaan imika halkani waxaa jirta guddiyo iyaguna noocaas oo kale ah oo in ay maxaan ku rahdaa maamulkii maaliyadda iskuulka in ay kala qayb galaan oo waxaan garanayaaba intaan macalinka ahaa in marka sheega la saxeexayo banka lacagta lagaga soo qaadayo waalid matalaya waalidadii iskuulka ardayda ka dhiganaysay uu la saxeexi jiray marka uu ogaanayay waxa meesha ay u banaynaysaa inuu qofkan ogaado lacagtani maxaa lagu qabanayaa sidee wax loogu qabanayaa may lacag ku filan baahidi may taallaa maamulkii marka qofkii sidaas uga soo qayb galaya imika kaasi waxaan rabnaa inaan ka gudubno oan casriyeno siyaasadani qaran maamul isagu adeegsanaya communkii waxa la yidhaahdo ee matalayay shicibkii xaafadda ama degmada conseil regionalkii oo degmadii matalaya communkii oo xaafaddii matalaysa in ay iyagu kasoo qayb galaan guddiga iskuulka maamulaysa taa weyaan marka waxa weyaan waa qof isagu xil loo soo dhiibay oo shicibkii xil uu soo dhiibay xilkaasuu marka wuxuu banaynayaa inuu fikraddiisa ka dhiibto iskuulkan sida loo maamulayo inuu maya talooyin ka dhiibto waxbarashooyinka caruurta xaafadani gasha ay u baahan yihiin ee lagaga saarayo saboolnimada shaqo la-aanta in ay fikradahooga ka dhiibtaan halkaa markaan waxaan rabnaa inaan kala soo baxno warbixin naga maqnayd marka hore oo ah dee qof kasta oo reer jabuuti ah oo xaafad ku nool sideebu uga faa'iidaysan karaa iskuulka farsamo ee eriyadiisa u dhow iskuul ha noqoto habeenkii la dhigo maya ee ku maalintii la dhiganayo xitaa waxaan imika bilownay oo siyaasadani qaran tilmaamaysa qeybahii ugu horeeya dadkii ka baxay iskuullada yaraantood ee maxaan ku rahdaa seesta kaga hadhay in la siiyo fursad ay wax ku aqoon tayale ku bartaan marka waxa weyaan dadkaasi in ay soo xulaan ururadani xogtii jirtay xaafadahawa hagaa qaybta haddaan halkaa ku dhaafno waxa aanu kasoo hadalnay maamulka siyaasadda qaran ee farsamada gacanta oo runtii ay labada martida iyo abaa ee barnaamijka martida u ah waa maxamed iyo cilmi bay aad noogu soo falanqeeyeen waxaan markan daawadayaal u geli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenan aqoon waa iftiin aan kusoo qaadanaynay oo isla farsamada gacanta oan haddii aan soo dhegaysanay maamulkii aan isla soo garanay noo soo falanqeeyey hawsha intaa leega soo sheegteen adiatiin martida barnaamijka wax yar maaha waa hawl aada u fara badan qaadanaysa maxay ahaydeen maal aada u fara badan marka dhinaca maalgelinta farsamada gacanta
ayaan barnaamijkeena qaybtii labaad u noqonayaa bal hadana adigu kugu horeeyo cilmi qaybtii hore adan ku horeeyo maxamed adan kugu horeeyo maalgelintii arin fudud maaha runtii dee howlahan intaa leegas ka soo warantay anagu maalgelinteedii way u baahan tahay sidee baad u maareysaan in maalgelinta barnaamijkan siyaasadda qaran ee farsamada gacanta sidaad sheegtay wax weyn howl kasta oo la galayo waxay u baahan tahay maalgelin halqabsi baa jira la yidhahdana waxa weyn maalgelintu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu maarata haddii aad dagaal gelaysid ama haddii aad barnaamij hirgelinaysid iyada la-aanteed waxba kuma soconaya iminkana maalgelinteedu waxay ku koobnayd maalgelin xagga dowladda nooga imanaysa iyo qeybo kale oo aan sii badnayn oo nooga iman jiray maxaan ku rahdaa aanba wadanada aan asxaabta nahay amba ururada caalamiga ah iyo ka qeybgal ay samayn jireen maalgelinta iskuulka ardayda iskuulka dhigata oo iyaduna qeyb libaax ka qaadata iskuulada maxaan ku rahdaa farsamada gacanta marka waxaa la isweydiiyey haddaba maalgelinta aan hayna ee iminka ahaan jirta may ku filan karaysaa siyaasadan hadafyadan siyaasadda qaran ee lasoo dejiyey marka afartii hadaf ee loo dejiyey siyaasadda qaran ayaa mid u yahayba sidii loo xoojin lahaa sidii maya ee loo kor loogu qaadi lahaa isticmaalkii maalgelinta maya ee sidii loo ballaarin lahaa maxaan ku rahdaa nidaamkii loogu soo ururinayay maya ee nidaamkii lagu ogeysiinayay ama lagula xisaabtamayay ciddii loo dhiibayay maalgelintani ee amba iskuullada ha noqoto amba hay-adda qaran ee farsamada gacanta ee aan lahaa qeybta farsamada wixii takhasus ee technika ah ku shaqale sidii ay u isticmaalayaan in la soo bandhigo nidaam caddaynaya in lacagtaasi loo isticmaalay halkii ugu habboonayd waqtigii ugu habboonaa marihii ka dhasheyna la yidhaahdo waa kuwaas marka siyaasadaasi waxaa in badan baa laga falanqooday markii aan soo diyaarinaynay siyaasadan qaran waxay ku kooban tahay saddex qeybood oo waaweyn in laga soo saaro mid waa tii dowladdu ay bixinaysay oo iminkaba waxa weyaan waxaa jirta maalgelintani la yidhaahdo budget de l'etat maahane maalgelin kale oo gaaraa oo madaxweynaha dalku mudane ismaaciil cumar geele uu maxaan ku rahdaa uu qoondeeyey farsamada gacanta un wasaaradda tacliinta oo dhan qeybta farsamada gacanta maalgelin u gaara oo loo qoondeeyey oo imika dhowr sanoodba socota oo in badan ka qaadatay kobaca ama koroqaadista farsamada tayada farsamada gacanta taasi in lasii xoojiyo oo maxaan ku rahdaa halkii ay taaganayd mahna meel sare meel ka sareysa in lasii gaarsiiyo mita kalena waxa weeyaan dakhligii dowladdu ay u qoondeyn jirtay wasaaradda tacliinta in kor loo qaado qeybihii loogu talagalay iskuullada farsamada gacanta oo iyadna aan rajaynayno in halkaasi weliba aan rajaynayno nidaamka loo siinayo waayo iminka nidaam baa jira dowladdu ay u dejisay oo iskuullada loo siiyo dakhligaasi dowladdu ay u qoondeysay in nidaamkaasi wax laga bedelo si uu noqdo dakhli uga jawaabi kara baahidii iskuulka markaa uu u baahan yahay maahin muddo ka dambeysa maalintii ay baahidu taagnayd isla markaaba inuu ka jawaabi karo marka waxay u baahan tahay in wax laga bedelo nidaamka siyaasadda qaran ee dakhliga dowladdu ay u qoondeyso farsamada gacanta iyo iskuullada farsamada gacanta ka saddexaadii waxa weeyaan waa ka qeybgal maxaan ku rahdaa shirkadaha dalku inay ka qeyb galaan maalgelinta farsamada gacanta ka qeybgalkaasoo waa dhowr weji qaadan karaa mid lacag ahaaneed oo toos lacag uga qaado shirkadihii nooc tax professional la yidhaahdo mid maya ee nooc farsamaysan oo matalanba aqoontii iyo kartidii shirkaddu ay lahayd xirfadihii ay lahayd in ay la wadaagto iskuulkii oo de la qiimeeyo aqoontaasi ay la wadaagayso maya ee in maxaan ku rahdaa ay xagga managementka
هم بحقه يعني مملكة إن أي يعني كغيب قشو يعني وحب رشدة يعني برست ما يعني فرس مذاق عنده تحسوا يعني إن تلمبا يعني معلمين كي ميت شركة ذها أو شركة ذي يدو أي قادته يعني مشهر كيسي إنه كغيب قلي كرو يعني محام كور هذا يعني وحب رشدة يعني فرس مذاق عنده أي سكول كاك السعودي مرجها وإم كدور نوع من كذا تابته وحبه عن تحي سيد الله يعني قيبتها سيد الله يعني الله أنصحيه دراسات بهو بعنت دراسات فربنا أيوب بعنت تقدم بيسا أنا كسي ديران قيبت تقدم بيسا وحويان وجرجر كنوع إيمانية يعني هاي ده يعني عند ولي جاهين ناس زنيجا كسرة أما يعني جرجر كي يعني ودنا ده عن أصحابنا وهجاك علمي هدان مركن كسو قد بوين نغو أرنتي ونقصي سعنا دينا عم حمد بان رضنا يامحا أدكو بيرن دونتا أو أرنكن دي أدكو وين رنتي ومال قلنتي يالي سوقي متهضر حاكو بيرن واد أنا علمي أد وغصوها اللي وصوتا تابتاي مال قلنتو وحوي واتيرر كمهيم سن أفر تطير ودي جيني أن سياسة دا فرصنا قعنتا دي مال قلنتو هورتا وحبكم مبدي لكريسي waxba ku socon maaya marka maanta horta dibta noo haysatay waxa weeye ceel qura uun baan wax ka darsana de ceelkaasuna dawo guuri kara marka tanan hadafkan uu qaadanay in wax ka bedelana luguma filna marka waa inaan horta aan badino ceelasha aan basano ceelasha isni waa ka aad uga soo hadlo waxa weeye wayn دور أن سياسة ما هاد الولود يجيو حاجة في نص ماها بيجي ناسونالكا قب على نجاسية ده قب يروم بيكو كابنتا ده خدا وشجع بعجيرتا وفانجا ومدحوينه وقط دقي أو إن لوجو كبيو بقالها كاسونو واكو كابن أو لكن إن كستو ده نو سامحي إن عصرياً إكيبي ماجي، أن عصرياً أن إسكولدي، أن وحوين بهرت الناطري، لكن ما بوحنا يو باهدا يدي. مركا وإن لقى جدبو ولا هلا على الكل. أنا قاعد أقول ويانو تعورت أو شيء جاي، إيه مالجلين تا شركة هلا قدوني. ما هم مالجلينون ده اللي راهم تاكس باكين ما إن هب لو تجيو سياسة وفنانسما لو هلك لها سي جوكتا ما هو واحد كمل جار لكن هو واحد جوكتا إن تجيو ويان وتسوى مد دو مد قاد كريان وين النقطة واحد ليس وقت كدي دي لما دونيو واحد دونيا واحد النقطة واحد السكرالي استصد حاد وحوي دق بحياشي ما أنت ذا وحيال بدنا ونجسوا قارن لكن وحمودا ديني فاقسين تعلم إني فرغير بدنا يهين بعدين تان وين لنا نظاميو تص أفراد إيه إن ما أنت حسابتي ما أدو وقف قصلا له حسابتهم وحي في نص ما صدوق بحي مجاري محاكمة قن تانو وإن إلى صعوته سك ما يفعل هذا وديت دي يصدي لوج استعمال لها مريضة هانسورد إن إن أنا تي هو مهم سن وعوي عشان وعوي فرصة ما دو عنتو بلا مليانات مصنع كرسو وموتور وين ويا دون إلا دون يعني هدف كل مكلاج هاي إن وضن كورن يقعدوا كل كام مالية دي هران هاي سنة هدف كاس مبوحين كريو عدنا لبت لوب أنا لهيلين حوج لسارين نظام بدن أو بوحية وهجا قبل جوادي برنامج كان شغنا وحان مركن إنه فرصة إنه أو ما أنت برنامج كان قصوى قبل قال لي فرصة إنك فايدة سنة علم أحد كسوى حد لهذا البرنامج كطلية تصالو يعني طلية تصالو وحويان وحن أورن لها ان برنامج كان سياسه دقراني مد ان نوغارها ماهين ومد ان دد كلا سو وداغني
dhowr jeer baan shicbiweyne iyo maamulkii iyo shirkadihii iyo dadkii oo dhan aan soo bandhignay oo abuuritaankiisii halkaas ayuu ka yimid in markaa loo wada heeganaado oo maxaan ku rahdaa sidii loo hirgelin lahaa aan nin waliba uu idhaahdo un qaybteedii mustacid baan ahay diyaar baan ahay sidaa la'aanteedna siyaasaddan qaran kuma hirgelis maxamed cali cabdilaahi la taliya wasiirka dhinaca farsamada gacanta iyo cilmi yuusuf wacays oo isaguna kormeera barnaamijkani maxaa la yidhahdaa siyaasadda qaran ee farsamada gacanta ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee barnaamijkaasi noogu hagar baxeen ee ugaha qabtireen dadweynihii siyaasaddaasi qaran ee farsamada gacanta halka ay marayso qaybaha loogu talagalay iyo sida ay yihiin intaas aan kusoo koobaynaa inagoo isku dardaarayna kolleyba haddii ay tahay waxa wax loo qabanaya dhallinyaradeennii inaan inaguna hoo iyo hiilba wixii aan la qaban karayna hadday tahay shirkadleyda hadday tahay waalidada iyago maalqabeenada iska maanta waalido waxaa jirta iska wanaagsan oo maal iska haysta ugu huraan dhallinyarada taagta daran dhallinyarada maxay ahaydeenay saboolka ah ee maanta lagu soo kicinayo lagu gargaarayo gacanqabad looga dhigayo farsamada gacanta in ka dhacay iskuulladii ama qaar iyaguba iska doortay oo maxay ahayd qofba wuxuu ku wanaagsan yahay ee mihnadaasi kaga wanaagsanaaday inay gacanta ay la qabtaan oo ay kasoo qayb galaan maalgelintooda ama shirkadleyda dalkeenna oo kala gedisanba iyaguna ay kaga soo qayb geli lahaayeen barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa haddii alla yidhaahdo waxaana dhammaantiinba idinkaga tegaynaa nabadgelyo anigoo marka hore ilaaweyn inaan labadeeda marti barnaamijka iyo martida igu ahaa aan u mahadnaqo mar labaadna farsamayaqaanada sawirada codadkaygii soo gaadhsiinaya iyagana aan leeyahay dhallinyarada aadka iyo aadka dadaalka faraha badan la muujinaya nala dadaalaya isku keen xidhaayana aad iyo aad baad u mahadsantihiin kama dambeyn waxa aan iyagana u mahadnaqayaa qaybta habeenta barnaamijkani aqoon waa iftiin goobdoon cabdi iyo maxamuud barabooh oo igala qayb qaatan dhinaca warbixinta ama wararka aan kusoo darsanayno ee reportaashada dhammaantiin waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isma dhaafno tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeen nagu soo aadan asalaamu calaykum